habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin sacuudi carabiya ayaa ugu dambayn qiratay in jamaal khashoqji la dilay laakiin waxay dilkiisa ku eedeeyeen waxa ay ugu yeereen howlgal khaa'inimo ah wararkii ugu dambeeyey ayaannu idinkaga haynaa qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah kumanaan soo galooti ka yimid bartamaha amerika ayaa ku sii qulqulaya suudinta mexico ay la wadaagto maraykanka toddobaadkanna waxaa socda bandhigga toddobaadka ee soomaalida oo london ka furmay oo ay ka qayb galayaan qaybaha kala duwan ee soomaaliyeed qaybta cayaaraha ee caawana waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan macaad cusub oo lagu barto xirfadda goolhayaha kubadda cagta oo laga furay muqdisho iyo ciyaarihii horyaalka ingiriiska kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa sacuudi carabiya ugu dambeyn waxa ay qiratay in wariyihii maqnaa jamaal khashoqji la dilay boqorka dalka sacuudiga salmaan iyo amiirka dhaxal sugaha ah maxamed bin salmaan ayaa u tacsiyeeyey wiil uu dhalay wariya khashoqji wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudiga caadil al jubeirna waxa uu sheegay in waddankiisa uu ku raadjoogo in uu helo dhammaan caddeymaha waxaana uu yidhi shakhsiyaadka sameeyey falkan waxa ay ku kaceen buu yidhi ficil ka baxsan awooddooda waxaa sidoo kale uu sheegay in ficilku uu ahaa khalad weyn oo uu yidhi wuxuu ahaa khaladku mid sii labalaamay markii ay isku dayeen buu yidhi in ay daboolaan oo ay qariyaan dilkiisa dowladaha ingiriiska faransiiska iyo jarmalka ayaa saxiixay warqad wadajir ah oo ay caddeymo kaga dalbanayaan waddanka sacuudi carabiya angela merkel ayaa waxay sheegtay in jarmalku uu joojin doono hubka uu u dhoofin jiray riyaad waxaa jira baahi degdeg ah oo loo qabo in la caddeeyo waxa dhacay aad ayaa weli looga fog yahay inay waxa kala caddaadaan si loola xisaabtamo ciddii falkan ka dambaysay haddaba dowladda sacuudiga ayaa dhowr jeer beddeshay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi markii ugu horreysa waxay sheegtay in wariya khashoqji uu si nabadgelyaha uga baxay qunsuliyadda iyadoo markaasi la helay muuqaallo caddaynaya markii uu galay qunsuliyadda oo sawiradaasi ay muujinayaan hase yeeshee barayaasha turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen caddeymo qeexaya in wariyaha qunsuliyadda dhexdeeda ay ku dileen koox si gaara u tababaran intaasi kadibna waxa dowladda sacuudigu ay beddeshay mowqifkeedii waxaana ay sheegtay in mastar khashoqji uu ku dhintay dagaal gacmaha la iskula tagay iminkana waxay qirteenba in la dilay saraakiisha sacuudiga ayaa ku adkaysanaya inaysan ogeyn meesha uu ku dambeeyey meydka wariyaha iyo in dilkiisu aanu dhaxal sugaha boqortooyada maxamed bin salman aanu warka haynin haddaba dhinaca waddanka turkiga haddii aynu eegno madaxweyne erdogan ayaa wacad ku maray in xog faahfaahsan uu markaasi bixin doono maalinta talaadada ah ee berito ah waxaanu raadinaynaa cadaalad dhacdadanna gebi ahaanba bannaanka ayaanu soo dhigi doonaa maxaa keenay in 15 qof yimaadaan istanbul waa maxay sababta 18 qof loo xidhay arrintani waa in si faahfaahsan loo sharaxo haddaba waa kan wariyaha b b c da bariga dhexe martin patience oo isna ka faalloonaya waxa aanu ku arkayno turkiga waa nooc laba siyaabood loo dhigi karo tan koowaad oo ah wararka ay saxaafadda turkigu isla dhex marayso iyo talabaad oo ah jawaabaha rasmiga ah ee dowladda ka soo baxaya madaxweyne erdogan oo ah nin lagu yaqaano inuu khudbado waaweyn bixiyo siba arrimaha noocan oo kale ah ha yeeshee aan wax badan ka hadal arrintan inkastuu sheegay inay taasi isbeddelayso ee berito salaasaa oo uu sheegay inuu soo bandhigi doono runta oo qaawan waxaa muuqata inaanu erdogan albaabada ka xilin suurtagalnimada in meel dhexe in laysugu yimaado madaxweyne trump ayaa ballan ku qaaday in uu joojin doono kumanaan kun oo soo galooti ah oo badankooda ka yimid waddanka honduras kuwaasi oo isku dayaya bal inay galaan waddanka maraykanka hadda waxay rajaynayaan in ay dhinaca waqooyi ay aadaan si ay u gaaraan maraykanka aadan saalamiin ayaa faahfaahinaya
مجرد فرحت که قرصان مهاجرین تن وحنا ای آرد کشور دافن بولیس که مکزیکو سیای اوسی و تان سفر کرد آدکه وقایع مراکن که سوژی دشدود وحید اقسام کو بلاوتی این ای وحید اسکن نقطای لایه مقاقف ایاکس و گدوبتی حد که گواتمالا تضباط کنونان دونالد ترامپ وحود البنای این مکزیک ای جوجی سه مهاجرین تعسی انتی مدع مرکه هاس لایگو وحای امو قطعی سیدا این بولیس که ربشده هوای سوگدهیان این استفاده سامیان سی کلونیا دو جوچیان وقتی دکار حالا دو حیوم موقت این حیصه دجرتو، لکن عدینا اومه موقت این ای که فکر ایسون ای تنه ای تهای دماغت که سفر کی ای کوته گله هایان مراکن که و مبهنیم بابور یا بساسه ایو یرینین کنی وحنو بالله اون سعد کن سیدیاد مال موت کهر حال کن نکو مرد من دانو وحنو درامی نه کرتی ایو شگین کنی و اینو کس عناي نه قدرت ایلاي مراکن که. vamos abordar abordamos los autobuses. سید اقسله ایا گوپ تاسی لوگو دیده اینا یگاران مراکن که. بولیس که مکسیکو ایا لوگو امرای نه فریستان و ای کل لابتان بساز کوده و حنا ایو اقلا دیان قار بدن نه اینا یسوع بدبان یگو ان لعلن. طبيعه تضبات كان حد كمكسيكو وحا وموقدي مد آن لغا قد بكرين يدو البابكو وحرنا دمانا سوغلو تيغو وحا ايكو حيرمين بونددا كا ايمان ايسا غواتميلا عليسكا كولانيا دا لما قياسي كرو مركيا ايمادين الاي حد وحا ايكو حيرينهين حد كالقايبيا تاسو انبادني اي اوغلادين يبوهي ملتريكا غواتميلا انباساس ديب لوغو عليا دالكو دا لكن وحين أرق نسيدا أي خار كلا يسقى قريان مسؤولين تا وان كودا يسيدا يودون يعني أي كبح صدان ولاشي هندوروس أي كتجان تاس أو كذا لسي إن دور حدود أي كتلابان. vamos a buscar suerte a otro. وحين أجينا نسيب كدل كلا سببته أهدل كنا وحبكم هاي صنو أيو نكني ناشا جي إنك استوم رايكن كوب بلنقة ذين وقادد وانو جيل البدن أو برواقع ينول ونعكس رادنيا. حساها تیم مقال کن آو کلا وح و ارجع حقیل نیا آمریکان بدن. اینکستو لوچی دی دگنینو یا قطر مهاجرین بدن. ایا ولی کس عده وددی ای مکسیک کوگاری لهاین. سی ای اوگو بیران کلونیا دا آن لجوجین کرین. بر مرکن این نوع نقد بده کلا کوچی را ورک دنیت ای عاوا. بندو ایا لغو صور رجای دمان مقاله دکدونه وقایع نایجریا سلوچو چی رفشده حال کسی کدای اینکه بدن کنتن قف ایال شگه این لغو دلای مرکی مرد او ساکل ده جلای لب قومی داد آکل دوان. لطیحه امان که قرن که مراکن که جان بولتون ایا و ده حال حساسی و کل مقاله د ماسکو کدیم که روش کو شگه این مراکن کو او کدیگه دنیا مل حالش حدی او سی و دبیری هنچباد دیساین و کب عشیس که لگلای دگال کی قو با لغو حدی دیه گنتال در نیوکلیر که روش که مراکن کم میکنم در رج عشیس کاسی و حکدیگه مدعینی هرای روش که میکایل گربچوف ایا سوال که کنه قرشه ترامپ هوگامی گونه گاز داده آن نیجریانا اولا سنت کی هر لالا ایا حد شگه اونو کسکنیه اسرائیل وحاو بلان كو قادي انو وادي دونا حالكن كيسيو كو دوني مدح بنانين اي كو هلان دادك بيافرا نامدي كانو ايا حد كهد لاي راديا مسولين تا نيجيري اما منوعين وحالا لحيري لبادي كوني يشان يطوان كي لكن دمانات ايا لغو سيداي ساند كي هوري ماركي او دادكو بوريا انو هوبكا قاتانو او دولد دا نيجيري اي لدقا لمان شمعيه وحا لندن كفر ماي بانديقا تدوات كا سومالي دا كاسي او لغو دبالدگه یا دقن که یه سوگان تا سومالیه دلوع دا تطبات کن ایا اما سند کن وحا لغو ایگه یه تکتده یا تیماده دا یه دو مرکاسی دیب لوحو سید دبالدگه توان گوره دی کسو وریکت مرکی لاساسه عایش افره ایا که ورمیسه گویو سیلعی یه سعب ایا لغو فوری سند گوره دی تبناد ای تطبات که دقن که سومالی دا لندن سومالی ویک فستیوو انتا او سعدو وحا لغو سو بندگی دونا سوگان کل دوان او کمی ده دقن که سومالی دا. او جیده ده مناسبت ده نیاه این لحلو گو بیس کوی دار سدان جیلش سومالی ده هیده ای دقن که ده اسلام مرکانا سلولا وداغو ددک کلی این سومالی ده هین بلسد ده نینا یه سوگان تعالم که. وحانا لو ارکا این بندگی دقن که او مهم او یه های مگاله ده لندن او ای کنو لیهین قومی ده آدو کل دوان.
aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii tobanaad oo aan arko dad isugu jira jiilal kala duwan, rag iyo dumar, ku raaxaysanaya dhaqanka Soomaalida sida gabayada iyo qoobka ciyaarka. Arrimaha oo idil aad ayay ii farxad gelinayaan maadaama aan ahay duqa magaalada London. Magacaygu waa Hana Darwish. Maanta waxaan u joogaa xaggan sanad guurada tobnaad ee Somali Week Festival. Runtii waxaa aniga xaggan keenay maadaama aan qof dhalinyara oo Soomaaliya oo haddana Ingiriiska iyo qurbaha ku koray meel ama madalku mise aqoonyahanka Soomaaliyeed waxgaradka abwaanada maxaa la yidhahdaa oo dhan isugu keenta oo labada da'yarta iyo waayeelkaba meel isugu kulmisa. Magacayga waa Qumad Shibriir, waxaan ahaa caawa xidhiiryaha programka Somali Week Festival, furitaanka Somali Week Festival. Aniga shaqsiyan haddaan ka hadlo saameynta ay leedahay Somali Week Festival, waxay dhiirigelinaysaa iyo jacayl gelinaysaa dhaqankeena, afkeena, inaan kobcino iyo inaanan ku faano. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. waxaana bandhigan ka soo qayb gala sanad kasta Soomaali ka soo kala safartay daafaha caalamka. Qaar waxay soo bandhigaan heeso iyo gabayo ay soo diyaariyeen, kuwana waxay u soo aadaan inay daawadaan waxna ka soo fahmaan dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Weli waxay noo soo socdaa oo ku daawan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka Caawa, ciyaarihii oo caawa aynu ku eegi doonno warbixin ku saabsan macad cusub oo lagu barto xirfadda goolayaha kubadda cagta oo laga furay magaalada Muqdisho, iyo weliba ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee hanaga tegina waanu isku soo laabanaynaa qadar nasiina kadib. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali, Facebook, fadlan raadi BBC News Somali, halkaas waad ka heli karto muuqaallo iyo falanqayn dheeraada oo ku saabsan wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkaba. Sidoo kale nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan in xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeyn qiratay in Jamaal Khashoqji la dilay, laakiin waxa ay dilkiisa ku eedeeyeen waxa ay ugu yeereen howlgal qaynimo ah. kumanaan soo galootiya oo ka yimid bartamaha Ameerika ayaa ku sii jeeda soodinta Mexico ay la wadaagto waddanka Maraykanka. inkasta oo kubadda cagtu ay tahay ciyaarta ugu taageerada badan Soomaaliya marka la eego, haddana waxaa jira in dadku aysan dareen badan sidaa u siinin goolhayaha. si kastaba ahaatee, Cabdirasaaq Garoochi oo ah goolhaye hore kana soo laabtay waddanka UK ayaa Muqdisho waxa uu ka furay macad lagu tababaro goolhayaha oo ay dhigtaan caruur u dhaxaysa da'doodu 11 ilaa 15. Wariyahayaga Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray. waxaa loo sharaxayaa doorka goolhayaha iyo shuruucda garoonka, waxayna taasi ku dhiirigelinaysaa inay ogaadaan muhiimadda uu goolhayaha ku leeyahay kubadda cagta. qaar ka mid ah ardaydan waxay hadda u ciyaaraan kooxo kala duwan, laakiin kooxaha Soomaaliya aad uma fahamsana ahmiyadda goolhayaha, taasina waxa ay qasabtay in kooxaha qaar ay leeyihiin hal ama laba goolhayo oo keli ah. goolhayaha dalka Soomaaliya aad loogama xiiseeyo, macnaha macalinka laftirkiisa markuu ciyaartu xulanayo, marka koowaad wuxuu u raadiyaa ciyaaryahanka lacabka ahaa goolka u soo dhalinaya, midka qadka dhexay, midka difaaca, laakiin culays kama saaro in goolhayihii wanaagsanaa uu raadsado. saa ogtahayna ciyaaraha kubadda cagta muhiimadda boqolkiiba konton waa goolhayaha. haddii kooxdihiisan goolhaye wanaagsan, kooxdaas waxba ma noqon karto si walba lacab u haysato. laakiin macallimiinta tababarkan bixinaysa waxa ay isku dayayaan in aragtidaasi la bedelo, lana arko in guusha kooxda ay ku xiran tahay goolhayaha. waana taasi midda ku qasabtay Cabdirasaaq Garoochi in uu bilaabo macxadka barashada goolhayaha. waxaan igu kalifay inaan furo Garoochi Goalkeeper Academy baahida loo qabo waddankan Soomaaliya. aan arkay in kooxaha ay haystaan hal goalkeeper ama laba goalkeeper, laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa qof walba inuu dhexda ka dhiilo jecel yahay goolhayaha ma jeclo. waddankan saasaa markay dibadda ay tagaan aan guul daro aan la soo kulunaa. marka insha allah hadda future-ka waxaan rajaynaynaa in gool academy-gan goolhayaasha ka soo baxa in waddanku anfici doono haduu ilaahay yiraahdo. waa tababar dhif iyo naadir ah oo ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. dhalinyarada halkan ku suganna waxay filayaan in mustaqbal sare oo wanaagsan ay ka gaaraan xirfadda goolhayanimada. waxaa ka mid ah ciyaartooyda bixisay Soomaali
كويتون جرد قدر عديس مركا وحا يقول هاي لوات مركا وحا أركي إن ماشي قول هاياش ترين بدون أباهين وعيارتو ترين كدون أباهين مانتا وحا متلي كويتون جر نشنال تيم إن شاء الله برنا وحارجين انترنشنال أقادو مركوبكي وحسو كوي كرما إن مستقبلكي وحارجين يا مستقبل إفايو ونكسن إن هادي صورتقل تهينة waxaan jecelahay inaan ka meeq noqdo in qooxaha heerka sare ee horyaalkeena Soomaaliya ka ciyaara in haday suurtagal tahay waxaan jecelahay inaan dunida daafida ka ciyaaro ama caalamka dhawaanahan kubada cagta ee Soomaaliya ayaa horumar sameeyneysay waxaana maalgeliyo FIFA qaramada midoobay iyo maamulada gudaha dhalinyaro badan ayaana eegaya dhanka ciyaaraha waxaana loo arkaa taasi inay tahay mid kaliya ee dhalinta looga mashquulin karo tahriibta maandooriyaha iyo arimaha amni darada keeni karo Ahmed Haaji Hassan BBC Muqdisho hadaba wali ciyaaraha kubada cagta ayaynu ku jirnaaya balan milicsan oo dhinaca kale ciyaarihii koobka Ingiriiska ee horyaalka waxa studio ila jooga Maxamed Ahmed Deysana ee dhinaca khadka Skype ka ee magaalada Muqdisho waxa si toos ah ugu jirta Nasreen Hassan Maxamed oo ciyaaraha ka faalooto Nasreen aadan kugu bilaabaya warbixintaas hadii aad dhageysanaysay in laga furo Muqdisho meel dugsiyo lagu barto macad lagu barto goolhayanimada ma wax aad cusub ah oo dadku ay soo dhaweynaya waa mahadsantahay farxaan adiga iyo deysanaba waxaad moodaa waa wixii ugu wanaagsanaa dabcan Soomaali sameen leed marka laga hadlo in la hormariyo dhanka goalkeeperka maanta dunida casriga marka aad fiiriso goalkeeper wuxuu noqday midka ugu muhiimsan tusaale waxaan soo qaadan karaa kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay soo qaateen goolhayaasha dunida ugu qaalisan maanta annaga markaan Soomaalinahay dhibaatada ugu weyn aan qabno marka aan banaanka ku soo ciyaareyno oo aan soo ciyaareyno wadamada Afrika oo kale dhibaatada ugu weyn la kulanno waxay tahay dhanka goosha marka maanta akadeemiga la sameeyo waxay ka dhigan tahay inaan heli doono amdiri xal loo helay caqabadii dhanka goolasha badan laga dhalinayo marka waxaad leedahay rajo wanaagsan bay siinaysaa in ciyaarihii Soomaaliya iyo kooxihii xulka qaranka Soomaaliya aad iyo aad waa waxa ugu muhiimsan dabcan markii xul la dhisaayo meesha ugu horeysa laga dhiso waa goalkeeper waliba ina annaga maanta wixii ka dambeeyay Soomaali ahaan Soomaalida ay helaan akadeemiyo goalkeeperada lagu soo saaro waxaad moodaa inay tahay wax weyn oo lagu horumarinayo dhanka goalkeeperka national teamka waan kugu soo noqonayaa marka Nasreen halkaada ii joog deysane adiguna kulayd ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya u soo ciyaartay arintaasi kooban hadaad u dulmarto sidee u sheegaysa Nasreen runteed waa run ahaantii goolaya waa muhiim labada ciyaartoy ay sheegtay oo Chelsea iyo u ciyaaray iyo Liverpool qasatan waxa kale ku sii jiray City goolhayahooda hadii inuu lugta ku dhiilo loo soo gatay lugta inuu kubada ku dhiil marka arintan arin muhiim waa arintan anagana xilligeena runtii akadeemiyo ma jirin laakiin macallinka iyo goolhayaashu ayaa howlgabka naqda ayaa tababari jiray laakiin arintan waa arin aad u hadaan u galno ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee dhacay maxay kala ahaayeen tableka sida aan la socono ciyaarihii Ingiriiska oo dhacay aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxa dhaxmartay Chelsea iyo Man United taasoo Man United ay barbardhac keentay 2-2 ay ku dhamaatay Cardiff oo markii ugu horeysay ku adkaatay gurigooda oo ay uga adkaatay Fulham 4-2 City oo 5 iyo uga adkaatay Everton Burnley West Ham oo gurigooda looga adkaaday markii labaad ay Tottenham ka adkaatay Wolves oo laftigooda gurigooda Watford ay 2-0 uga adkaatay Huddersfield Town oo ayadana wali wax guulo gaarin oo Liverpool ay gool uga adkaato Mohamed Salah ka dhaliyay Ali Eber waan gartay marka intaanan u gudo gelin ciyaaraha mid waxaan u maleynayaa ciyaarta ugu xiisaha badan inay ahayd Chelsea iyo Manchester United waan kugu soo noqonayaa laakiin waxaan jecelahay inaan siiyo Nasreen aad baa looga xiiseeyaa ciyaaraha kolay meesha aad joogto Muqdisho horyaalka Ingiriiska ciyaartii Chelsea iyo haddaan dulmarno Manchester United waa mahadsan tahay farxaan horta waxaad moodaa kulankii ugu adkaa Premier League toddobaadkan wuxuu dhex maray kooxaha Chelsea iyo Manchester United waxa ugu weyn ee xiisaha u sii yeelayna waxay ahayd Jose Mourinho isagoo cadaadis u saaran yahay inta aan la aadin gudashada waajibaadka qarankana uu kulan bandhig cajiib uu sameeyay uu comeback sameeyay soo laabashay uu sameeyay Newcastle uu la ciyaaray kadib isagoo culayskii iska dejinayana uu ku soo laabtay Bridge oo aan ognahay taageerayaasha Chelsea iyo Jose Mourinho isku wanaagsaneen kulankan waa big match
سعر ودغا لما إنو سيعر صدقو حاسد ليفربول وحي صوت مرك كلن كإنو نقدر كلن أدو حي صبلا وان قرت لكن مرك هذا يكتعيار تقيب تدهور وحالو وكلب بحي هل إيبر أو كوحدي مرتيد الله وها تشلسي كوهر مرتي تاس هلتش حمو حرمي يجلسي مركي هوري جوزي مارينيو horta wax ugu weyn waxay tahay Jose iyo Liverpool kooxdiisa Manchester United waxyaabaha la yaabka leh ee laga bartay waxa kamid ah labadii kulan ee ugu dambeeyay hadii 45 daqiiqo ee ugu dambeeyay kulanka Newcastle iyo 45 daqiiqo ee ugu dambeeyay kulanka Chelsea la isugu daro waxa ka soo baxay kulan 90 daqiiqo qurux badan laakiin waxa mudda Manchester waxay noqotay in kulo qaybaha dambo markii loo fiiriyo waa half time ka dambo inay noqoto koox awoodeeda aan la saadaalin karin markii Abraham soo booqdo kulankii in badan kulankii Newcastle ee key Chelsea iyo 45 daqiiqo dambo Jose iyo Manchester inaba waxa waa koox aad u awood badan laakiin mid Sweden-ta badan waxay tahay macnaa in half time walbo ma sida u ciyaarto kooxda Manchester waa su'aal muhiim ah in ciyaaraha kala xiisaha leh waqti badan ma hayna laakiin hadda ka gudubtay Chelsea iyo Manchester United runtii ciyaaraha kala aad xiisaha weyn u lahayd waxay ahayd Manchester City oo gurgooda shan iyo eber uga adkaatay Burnley taasoo golahaadooda Johar oo laba horyaal la qaaday yimid Cityna waxa u maleysa inay u muuqato in la celin la ayaa sida kubada isku dhiibayaan sida u dhaqaasatan qaybtii dambe Mahrez gool ajeeb loo ka dhaliyay Bernardo Silva marka City hadii isniinta soo socota ay guriga u tagi doonto Wembley ay la ciyaari doonto Tottenham hadii ay ka adkaato waxa u maleysa in wadadii sanad kor ay mareyso oo cidna aysan celin karin ayay u badan tahay sida City ay u ciyaareyso runtii waan gartay waa si aad iyo aad u xiiso badan Liverpool baa iyaduna sidaas oo kale u muuqato maxaa iyaduna talaa marka la eego Liverpool waxa u maleysa in afar ciyaar ay soo badan laakiin ciyaartan Huddersfield ay u timid in ay ka adkaato inkastoo Salah muddo badan oo soo wax dhalin goolsi uu ka dhaliyay laftigood waxa u maleysa in ay Liverpool sigatay kadib markii kubad birta looga dhiftay Huddersfieldna wali ma aysan badin oo meeshaas u xiriirtay barbardhac ama gool inay ka gaarto laakiin farxaan haddii aan noqdo arintii ay ka hadlaysay Nasrina ee ahayd Chelsea iyo Man United ciyaartaas waxaan qabaa guushii inuu keenay ciyaartoygii Martial qaasatay goolkii labaad sida uu dhigtay sida uu dhigashadii toosashadii iyo gol toogashada hal mar inuu ka dhigtay waan gartay xirfada uu la soo baxay kaasoo kayd ku jiri jiray oo Sanchez u fadhiji jiray laakiin maanta waxa la leeyahay Martial ma la fadhiisi karo labadiina si fiican baad u saadaalisteen marka waxaan jeclahay inaan gabagabadii aan ku hormaro Nasrina saadaasha yaa la isleeyahay horyaalku way qaadi doonaan si kooban Nasrina farxaan oo maad san tahay laakiin Premier League xilli hore iyadoo la ciyaaray wax ka yar 10 kulan oo adag tahay in lagu degdego horyaalka cid baa qaadi karta laakiin ilaa haatan sida aad waxa ugu cad abdulli kooxda kubadda cagta Manchester City inay difaacan karaan Liverpool iyo Chelsea inay dagaalan karaan ilaa ugu dambeynta xitaa Arsenal laga saari karo waan gartay daysan adigana waa sidee u shaqtay Liverpool iyo City Arsenal way soo socotaa laakiin waxay u badan tahay City inay koobka dib u cesho doonto Nasrin arintaas waa isku raacnaa oo maleeynaa City in a cup ka qaadi doon. In ay u badan tahay. Ay u badan tahay. Waan gartay. Marka isku soo wada duub marka ciyaarahan hadda waxay leedahay Nasrina lama saadaalin karo sababtoo ah ciyaar fara badan ba lama dheelin wali aad bay u sii horeysaa in la saadaaliyo. Runtii aad u badan tahay laakiin waxaan u maleysaa City sababtoo loo leeyahay inay ka ciyaartoy tayo fiican tahay. Kevin De Bruyne oo laacib weyn oo la yaqaan iska fadhiyay. Marka kooxaha kale dadka soo kala ma haystaan. aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo Nasrin baad mahadsantihiin inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xusuusnow wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan daawadayaal